xukuumadda soomalilan gaar ahaan wasaaradda xidriirka golayaasha arrimaha dastuurka ayaa markii ugu horeysay daafurtay maraamij cusub oo loogu talagalay in si fududoo sahala ay dadku ku bartaan qodobada dastuurka dalku ka kooban yahay iyagoo oo hab maqal iyo muuqaal iyo qoraalba ku heli kara abkan cusub ee wasaaraddu ay hadda shaacisay adoo jooga goobtaada shaqo iyo guriga gaba waad kaga bogan kartaa bramitkan sida uu sheegay cabdinaasir moxamed xasan buni wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha arrimaha distuurkae somalilan bism illaahi raxmaan raxiim alxamdu lilahi rabi lcaalamiin wathanaawalilahi wasalaatu wasalaam cala ashraf alanbiyaai walmursaliin sayidina wa nabiyina muxamed wala lihi wa saxbihi ajmaciin ilahabaa subxaanah watacaalaa mahadoo dhan usugnaatay sharaf weyn waxaa noo a ka wasaarad ahaan inaanu maanta bulshada jamhuuriyadda somalilan gudo iyo dibadba aanu la wadaagno farinta ku saabsan dastuurka jamhuuriyadda somalilan wasaarad ahaan waxa aanu diyaarinay apblication ay ku dhamaystiran yihiin dhamaan qodobadii dastuurka jamhuuriyadda somalilan oo ah maqal muuqaal iyo codba intaasi waxaa dheer layliyo aanu an an ku ogaanayno aanu an ku qiimeynayno aanu ku hubinayno fahamka shacbiga jamhuuriyadda somalilan ay ka, ka haystaan iyo barashadaba dastuurka jamhuuriyadda somalilan apblicationkan waxa kor uu u qaadaya fahamka iyo barashada dastuurka jamhuuriyadda somalilan oo ah in shacbiga jamhuuriyadda somalilan ay aqoon u yeeshaan dastuurkooga jamhuuriyadda somalilan aad iyo aad baad u mahadsantiin